رئيس الوزراء يهود إسرائيل بنجامين نتنياهو أيها الشيخي إنو قاتهي قوان آدو غعر رئيسيي دولة مريكنكا قوان كان أيها الوشيخي إنو ها إنو ديدي إنو دولة مريكنكا لو داقو ميلاحا أي دولة دي ساماما مكيسو قرشيي أو دقينو يكويا لا إيران ويركو قرشيي إنو إيران كو قادو يقوه برتلامات كوه أيو ديدي بنجامين نتنياهو إنو حبتاس لو داقو madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden arintaas ayaana aad ugu carooday madaxweynaha Mareykanka sidoo kale Benjamin Netanyahu ayaa joojiyay safar uu wasiirkiisa gaashaandhigga ku tagi lahaa gudaha dalka Mareykanka si uusan xogtaasi u bixin maamulka Israa'il ayaa halgu ramaya in uu diiday ama Mareykanka uu diiday in uu siiyo xog faahfaahsan oo ku saabsan goobaha u qorsheysan in military-ga Israa'il ay weeraraan oo ka tirsan dhulka Iran maamulka yuhuudda ayaa qorsheynaya in weerar gudaha ku qaado dalka Iran oo maalmo ka hor weerar loo adeegsaday madaafiic culus ku qaaday gudaha dhulka yuhuudda gaar ahaan saldhigaha ay leeyihiin ciidamo kala duwan oo Israa'iiliyiin ah wargeyska Wall Street Journal ayaa qoray in ra'iisul wasaaraha yuhuudda sidoo kale baajiyay safar uu dalka Mareykanka ku tagi lahaa wasiirka gaashaandhigga si uusan xogta weerarka uusan markaasi u qaadin ama uusan u siinin Mareykanka Mareykanka oo ka carooday go'aanka Netanyahu ku doonaya in weerarka gudashada ah ku qaado Iran taa uu Mareykanka ka cabsi qabo in colaad hor leh markaasi ka qaraxdo bariga dhexe waxana uu Mareykanka ku wargeliyay Israa'il in markaasi iyana dhankooda isku filnaadaan iskana difaacaan weerarada lagu soo qaadi karo arintan ayaa jahwareer gelinaysa yuhuudda Israa'il oo markii hore garab xoogan ay u muujinayeen wadamo uu horkacayo Mareykanka oo reer galbeed ah isla markaana ay ku jiraan Ingiriiska iyo Jarmalka balse haatan haddii khilaafkan uu sii xoogaysto ayaa waxa dhici kara dhibaatooyin waaweyn oo ugu horreyso in dagaalkan ay keli ku noqoto Israa'il taasi oo u fududeynaysa Iran iyo xulufadeeda inay khasaaro culus gaarsiin karaan Bishaar. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar. Haddaba macaamil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed. Ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/1 afar gees. Airtime xidig 204 gees. Reseller xidig 300 afar gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna la isku halayn karo.